mahdi maxamed guuleed qatar ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta si jir aad ku qabtay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee somaliland mudane muuse biixi cabdi oo lagu doortay magaalada hargeysa waxa uu sheegay in doorashada ka dhacday somaliland ay ahayd mid ku dayasho mudan islamarkaana ay hambalyo u dirayaan shacabka somaliland oo doortay muuse biixi cabdi madaxweynaha shanta sane ee soo socota hogaamin doona somaliland maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka noofembar 2017 waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iidaysto inaan u hambalyeeyo madaxweynaha la doortay ee somaliland mudane muuse biixi cabdi guushii uu ka soo hooyey doorashadii ka dhacday somaliland 13-kii noofembar oo u dhacday si nabadgelyo ah dadku si weyn uga qayb qaateen nidaam casriya doorashada lagaga qayb galay waxaa kaloon rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan shacbiga somaliland oo muujiyey ilbaxnimo isu dulqaadasho iyo inuu usoo dareeraan doorashada si ay u cabiraan xuquuqda dastuuriga ah ah in qofku waxna doorto lana doorto eegaana si nabadgelyo ah natiijada ka dhalata doorashada tartanka loo galay waxaan si dhow ula socday ololihii doorashada oo ay ka muuqatay isu dulqaadasho siyaasadeed iyo ilbaxnimo dheeraad ah oo ay xisbiyadii tartamayey musharixiinta saddexda xisbi iyo taageerayaashooduba dhammaan si nabadgelyo ah u soo bandhigayeen barnaamijka ay doonayaan in lagu doorto ballanqaadka ay u samaynayaan shacabka iyo waxqabadka ay rabaan inay tartanka kaga qayb galaan waa guul soo hoyatay dhammaan shacabweynaha soomaaliyeed meel kasta uu joogo laga baran karo cashar maadaama dowladda federaalka soomaaliya iyo xildhibaanadeena golaha shacabka iyo dowladda dhexe ay ku soo beegan tahay doorashada 2021 oo la rabo in aynu cabirno doorashada hal qof iyo hal cod si ay shacabweynaha soomaaliyeed dhammaantood si dimuqraadiya oo xor ah u doortaan mas-uuliyiinta matalaya hadday tahay golaha shacabka iyo hadday tahay hoggaanka sareba waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay muuse biixi cabdi anigoo og kuna kalsoon inuu xogogaal u yahay taariikhda ummadda soomaaliyeed dhammaan inuu xogogaal u yahay waayihii lasoo maray inuu xogogaal u yahay somaliland iyo gobollada waqooyi ee soomaaliyeed inuu xogogaal u yahay jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo taariikhdii ummadda soomaaliyeed guud ahaanba marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray iyo waxaa habboon in hore looga socdo laga wada shaqeeyo oo amnigu kow ka yahay waxaan ku celinayaa sidii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ballan qaaday waa ogeydanoo uu hambalyeeyey doorashadaas sida nabadgelyada u dhacday hambalyada maanta ka soo baxday xukuumadda soomaaliya ayaa waxay ku soo beegmaysay xilli shalay lagu dhawaaqay natiijada doorashada codbixinta somaliland oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn looga sugayay in lagu dhawaaqo maxamed xuseen axmed bulsho tv magaalada muqdisho